وقالوا يا هذا الدولة وانا هلا عدين قالوا لك قالوا يا هاكاس وعمل لك دي انا ميت كيك الصبع محل يقول دي هذين قدي انا يا بابور كيك بنان كان دكتي ولا تشوفش قرحت سي دهل ده انا هنا واحد كم غناي ماشي هو يا حسن شيخ ما دحيس الله كشوف حسن شيخ ما دحيس الله كشوف وحو شاهد انه دولة قرن كوا ديغا ما يا ما اركن انا يكو اسمين والله لكن انا ما اركن waxaan baa ku diraa anoo qabuurta iska dhaafo umadaan oo ilaahay muslim iyo gaala meel ay ka dhacdo lama arko markaas anaa iska deeyo umadaan iska dhaaf anoo beedkii inta la hooyo la baxay meedkeed ayaan waxaan diyaar u ah inaan ku aaso waxaan diyaar u ah inaan ku aaso meeshan magacaydi calamadana ku aasan diyaar u ah ma u baxsanay lacag darteed maal lacag waa awooda laakiin ma u baxsanay qof walba mas'uuliyad isa qaaday oo meedkaas ma iska bixinay aniga dhagaxan ka shaqeeyaa wallahi dhagaxan ka shaqeeyaa tadba doora maalinka aqaata maanta dhismihii waa soo joojiyey waa soo orday waxaan u soo orday inaa aabaha ka wardoona ka soo orday hadda waxa ku wareelna dawladda xashiish waxa ku wareelna ilaa baalka sheeg hal baa hal faado 12 xarun la heesta hal beel la heesato ma ilaahay laga cabsado maxaan waalidkii loo soo feegay waxa la ka wareel hadda 3 doora laga rabaa la sii dhahayba waa adoo xun xun waxa ku qorin anoo shalay xuquuq helin hadda maanta waxa ka wareel hal faago qabuuri hal baa sheeg ka wareelna anoo beedkii inta la hooyo la baxay meedkeed ayaan waxaan diyaar u ah inaan ku aaso waxaan diyaar u ah inaan ku aaso meeshan magacaydi calamada inaan ku aasan diyaar u ah broadcasting no still ma maqlin saaxiibkayow marka almina haddan maqlin xataa warbaahin oo macnaha oo xataa diyaar garow ah istiyaari wax kaasa xaq baad u leedahay inaan la baxdo xataa maanan maqlin wallahi niyow middaas ani laba mid ayaan maqlay hormuudna waan maqlay inaan la wareegays turkishkan macnaha adalaan waa u maqlay sida wax u jiraan ilaahay baa yaqaan hadda waa lala yaabanyahay saaw dhulkii dadka degnaa dhan waxa waaye dadkii barac baa laleeyahay waxba ayadaa wareegsanaysaniyo shacabkana xaq bay leeyihiin waa iska miskiin waddankii maadaama shaqala'aan ee jirto waxba aan kala soconaynin haddana ayagaa la sii dhibaya waa ogtaha waddanka without work ayaga ka jirto shaqo male wax male dadka dowladdani waa dowladda waxaan ku codsanayaa aniga in macnaha horta ilaahay u dhabaato ilaahay ka baqa shacabkana ee macnaha waa shacabkooda inay si naxariis ilgaar ahaan inay u fiirsan gacodsanayaan nio maxaa yeele bajaajada dadka wado dadka caadi u shaqeeya dadka shaqo la'aanta wax dhan ayadaa loo baahan yahay inay u naxariis shaqo siiso every side waxaa loo baahan yahay in macnaha ay u naxdo shacabkeeda waa shacabkeeda waxaan u imid inaa dadkayda haddaan aqoonsado aan baxsado dadkaagi maaragtay marka ma waaba ka aqoon cabdiqaasin ilaa hadda ma aqaan anig waa 8 sano 10 sano aabaha ilmaha aabahood waxay dhaleen waxay sii dhaleen aa ku aasan marka waana aqoon waay waana ka soo tag gudaha waa gaala wax caqabad geysay mara nin walba ninkiisa waa baxsanaa ninkiiba yaqaan caqabad kuma arka boona ma goosanan waa gaala waa iska galaan nin intaan deganaana maxaa samaynaysaa maadaama waalidkaagii aad soo weysay iyo ninkaagii hadaa waaye xasan sheekh madaxiis allah ka shubo xasan sheekh madaxiis allah ka shubo wuxuu sheegay inuu dowladda qaran ku waadeegay maya ma arkan aniga iyagu waa u sameyna waa lahaayeen laakiin ana ma arkin maya lacag laguma goynayna taas been waaye been madaxweynaha soomaaliya maxaa baaqa u diraysaa hooyo waxaan baaq u diraa anoo qabuurtaan iska dhaafo umadaan oo ilaahay muslim iyo gaala meel ay ka dhacdo lama arko markaas anaa iska deeyo umadaan iska dhaaf dadkii dadkooda waa aqoon waayeen ninkii dadkiisa yaqaanana ma u dhowa waa mar hore ugu dambaysa dowladdu waxaan baaq ugu diraa anay sii daayaan dadka aniga hadda baabuurkaygii bannaankaan dhigtay waa la jibsh qaraxaad sii daahal dhaa anigana waxaan ku maqnaay meesha marka nasiib darro un waa dhacday ilaahay baa maaragta naga sabar siiyo waalidiinteenniyaa ku aasan meesha dadkeenniyaa ku aasan qaraabadeenniyaa ku aasan dad aan bixi karno oo waa ka tiro badan yihiin marka dowladdu waxay ahayd inuu yidhaahdaan ay dhahaan janis ay siiyaan dadka dhintay ay dhahaan qabuurahan maadaama qabuuro tiro badan ay yihiin hal iska dhaafo in ladhahay ahayd laakiin lama dhaafin ha la baxshaa la dhahay muddo 10 cashaana waxaa lagu baxshaa la dhahay aadayna u yartaa 10 casho maya qabuurihii oo hormuud ay waqaftay oo ninkaas muxsiniinta ay baxsheen ayaan maaragtay geysanaynaa meel kaleo hadda annaga naloo sheegayna ma jirto maya waa xalayuu noosa warkuna soo gaaray saakana waa soo baxnay wallaahi si rafaad iyo dhibaan lagu galay waana galna waa dadkuna kiyuu dheeraa la gelaa laba qofaa wax qoraysa ankee labada qof waxba dad tiro badan iyo dadka socda iyo inta wax qoraysa ma islaa waa kaasaa
waxaan codsanayaa bal harta dadkii hal la baxshaa la yiri meydkii hadda la isku dayin maayo meeshii dadka wax qoraya ha loo badiyo meesha oo si dadka loogu dedejiyo waayo dadkii oo dhan meeshay dhooban yihiin maya shilin lacag hadda annaga nagalama qaadin waxnana lama weydiin marka wax hadda dhibaatoha gaaran sheegayn lala arkay laakiin oon ahayn xuquuqda meydka ou lahaa oo haddow nool yahay haddow dhintaba meel uu xuquuq ku leeyahay waa ku fiicneed haa qabuuro in loo sameeyo dowladdu ay waqabto dhul gado aaday u fiicneed oo qabuuro diyaariso oo dadka meeshaa laga soo bixinayo qabuuro kale la geeyo laakiin dad muxsiniina hore wax u sameeyey ayagiiya meeshooda lagu aasaa insha allah wax dowladda oon soo gaaray waxaan arkaynay guddoomiyaha degmada taliyaha boliiska iyo ciidamada nabad sugidda marjaba deganahay waxaa iga aasan gabar ani aa dhalay iyo aabbahayga meedkooda inaad soo baxsadanay awgiisa aa intuu imaaday waxaa ilaa labaatan door tuur labaatan door meed ani aan iska leeyahay inaa labaatan door ku bixiyo shalan ani aad duugtay horta wax weliba oo haddeertaan oo qabuuraha ka dhacaayo madaxda korkooda laagshubo dadaa jooga gudaha oo boono kuu jaraa inaa meedkaada kusoo baxsatade oo ka socda gobolka sida hadda aa meesha kusoo arkaynay wax walba meeshaa ka dhacaayo waxaa mas-uuliyadeeda qaadaya maamulinta gobolka iyo qof waliba maanta waddankaa xilkahayo aa mas-uuliyadeeda qaadaya wax jira ma laha haddaa inta labaad door laga qaadaa meesha kale oo kuduuganaysana lacag waaye waayo qabrigii kalena lacag waaye qaaditaankaa qaadaysana lacag waaye marka shal alanka waa duuganay meedkan anakaa iska lehen haddana meesha yarma hageeyeen ayakoo dembiga korkooda mau baxsanaya balcag darteeda maal lacag waa awoodaa laakiin mau baxsanaya qof waliba mas-uuliyaddiisa saa qaadaya oo meedkaas meesha ka bixinaya waxaa baaqu diraya horta qabrigii nin loodalama kala qariyo qof waliba dunyaha saarana mad waaye mudana waxaa dhihi lahaa madaxweynaha marka mar waliba waxaa ku codsan lahen inuu asina uya maanta adduunyaha berin aakhiro waayo wallahi qof dhisanayo maka warqabo qof dhisanayo maka warqabo laakiin wallahi qof waliba oo dhisanayo horta maanta adduunyaha berin aakhiro waayo ninka maanta inuu meeshaan ku nacfiyo rabo ogo asina inuu marxuun o yahay oo beri dhimanayo wax oo ku nacfinaysidna malaha horta dareen ahaan waa isbedelaysaa meed oo adiga aad leeda haddana aad baxsanaysid in haddana lacag lagu sii mar walibana guddoomiyaha gobolka maamulinta taliyaha booliska iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba ool dunuubtooda way leeyihiin ayakaa waddanka mas waxaa ku jiro dad waddankii usoo halgamay dadka isku dhex jiraan marka waxaa loo baahnaa dowladda hadalkeeda waxaa ku jiray in 10 maalin gudahood lafaha loola baxo kuma aysan darin qaabkii loogala baxaayo kuma aysan darin tan kale kuma aysan darin qofka aan la bixi karin meesha ay keenayso tan kale waxaan rabaa inaan ka cabdo oon sheego aabbahay horta soo u sheega walaalkay dadkii sabasabayga dagaalka ku jira ahay waa sargaal c i d ah hadda waxaan ka warhelnay shalay lafiina la baxa iyadoo lolahaa waana dareemi kartaa ma diyaarsanin hadda waxaan u imaanna waxay ahayd inaan hubinno oo aan soo jeegarayno qaabkii aan lafiya aan kula bixi lahayd meeshii aan geyi lahayn tan kale haddii aan lafiya aan bixinno hadda oo aan magaaladii meesheedii kale shacabkii ay ku dugnaa aan geysano amni ahaan hataa annaga nama wanaagsano aab uma wanaagsano maadaama dadka dowladda uu ku jiro waxay ku ficneed in ay kala saaraan dadka shacabka oo meesha ku duugan iyo dadka saraakiisha ah oo meesha ku duugnay in ay kala saaraan oo dadkii saraakiisha ahay meesha ku duugnay meel gooniya ay u sameeyaan oo seef ah waali celi lacag dhiib warqad kansale lacag dhiiba lacagtan oo la diyaar ma gelaysteena qaalayda haddana qaymaha waxay yihiin mee lacag dhiiba lay lacagta iyo laguu sheegi ma haddana soo noqo aan lafayga lasoo baxa waa layga diiday waa gadarabaan lafaa haddii aan lafayga la baxa iri waa meydkayga waa helaa waa lasoo baxaa aan lasoo baxo meeshaan raba ku duugto aan gala waa laysoo diiday waa gadahooyaan ha gadata dowladu waana halaa caddiin gaaladay ka gadahooyaan waaba layga diiday inaan meydkayga lasoo baxo maxaa laygu gudiiday haddayna gadahayn halalasoo baxaana layidhi ma xumayn waa tagna waa xaadirna inaan gala waa laysoo diiday meydkayga inaan lasoo baxo waa lay diiday waa kaasa ma helow sababta laygu diiday ma yaan weydiiyaa qore afka lagaa gelaa iga naqaalay dhehe iga naqaalay maxaa baa qofku diidasa amba inaan gala meydkayga lasoo baxo ay ahayn hagga taana iga aakhiran kula xisaabta maaha anaga saaka meeshaa cabashaa ka nahnay cabasha waxaan ka nahnay waagii hore 2017 aabba dhintay waxaa lagu dilay c i d hortiisa waa nin sargaal oo ahay aabba meesha waa laga qaaday asigoo nool igeer u dhexeeya
مسارد لجي مسارد مركل لجي آب بحوس كسوري كمبيوتر كسوري لح خذوا عملك جي أحمد تي آب هبين كل بعض ورد انتي وار مركود انتي دولة دي اللي بريك تحدث إلا أنا قد دوبنين إيه الكحدث أنا قد دوبن دولة دي الحدث أنا قد دوبن إن كان إلا سب سمي كيو جوجي وعيدا هرو واي أنا قد دوبنين دولة ده سد دوبتي حتى وحنا كبر هلا دنا إلا وحوا يا سكول بلوسي أنا قد دوبنين إلا هن أنا إيه الكحدث أنا قد دوبنين سكول حلقة سأودين ويد دوبتي حتى وحنا كبر هلا دولة ده حشش وحنا كبر هلا إلا بالك إيشي هلا به هلا فاق طبعاً إلا بحرنا على هستا هل بلا هستا ما إله إلا قصده محاني والدك الله صوف هكا أنا دقا حكا الشقية والله دقا حكا الشقية تضبط دورة مالكي أقاتا ما أنت اسمي هو سو جوجي واسو أردي وحان أسو أردي إنا آبا كور دونك أو سو أردي وحان الكور هلا دان صدن دورة لغربة اللي سيدة هيبا وأضو حون حون حكو قرين أنا شالي حقوق هلين أدن ما تعاكر هلا فاقو قبوري هلا بحشا كبر هلا دبدي مسكبال هذا محابيلو سي هذا إله لقى عصر. ما أبو دمرك العك بيحنتس. وما ب ما بيحكراني والله بالله تلها الدور لا شخص أنت أوجي راخله. ها. هذا قاعد كشقيا هم يا سرعة. أنا أنت درا أنت لا يقول لسه. مركي ما قشين. سعيد. تولد مركي هذا أبا لقى دبك جلي قط كلا دبك جلي حس الشيخ وحور إلا هالصوب عشور دهي وحان كبر هل درا زائد النقبت. درا زائد النقبتي مسدهنن مسدهن أبا لبحنا مسدهن أنا. دولت سومالي دينا مش كجيرتا سدن حلقة دولت أو فرماجو قريو ذي دولت حشيغن هلا بحشا لهن سدن سد حسنا جراني ولقي الله قبور لبي بحنا ولقي ماركي ها كورا ما حيو كدرين قلني إن أباها ودولت دي وكبت السنة ما أنت ميت كيسي دولت دي بحنا والله أنا قوحا تاسع أنك جعل الله إنا مقدشو نمل اسكد عمر لسود اس انت والد تتكسل بحلا والدين تينا خجر اب كل يسمعن انت سوق القيا خجر سبع سبنكي الا محمد سياد بر عبد الشيخ علي شرماكي عبد غاسن وقام كوحتك محاكمتي وحيو دمشا لو وذا جرا ادي اد اودي وسينا بحسابا دولدي بحينس مرك بل قور سليلي دولدي اذا بالعي عرفت اي اذا صدن دره كربا اي دولد انا بحينا مره بحسدان اذا انت لو ده بحسن أبين نسر قال واي حق درنا لو بحنو يا حق در معكوا قرش السنة دي أبين مع قرش أي قرش وساني ماشي أنا كورد أنت لا يقرش السنة ما لا جست ما هستاني حلقس إيجا ديدن والد كحلقس إيجوجين أبياش يا دردين إيجوجين وديدن أدردي وابد اللي تين بخاركوا تواد اللي تين نبضونا ذي خاركوا تواد اللي تين